السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحش في عز النور. محن هذا كوه حريتنا عشرة تحانا حسابتا. تاريخ وليلات كبيرة كوهات. ربما في طوي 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 كا كوه طوي كي الله هل لورتكين سبتي. عشر كده ما أنت وحو كهلايا وحلو يقانو linear equations. linear equations. الله يقانو سمعهن سلاك توصل. سلاك توصل وي عم سلاك وين توصل له وي بان تعرفون اللينير كويشن وفيها وي اللينير كويشن لينير كويشن كو is an equation for a straight line equation كا لين توصل له ايا الله يقانا لينير كويشن كلمة لينير وحي كتم اللين بي كتم line waxa qana deewa sawtoos marka ER tan xaluudro archifan wana sawa wa nasifo equation line toosan marka is equation galay toosan la yaqaan linear equation equation ka is equation was select waxa limit ku jirto aya la yaqaan equation tum egas lami tay 5 of a equation select hagan hagan select hagan washan hagan washan way inta wad weega hasan maayna way قاعدة جود linear equation هو نوع general form كا أما قاعدة جود سامبل أخرى x plus by plus c equal zero way a and b cannot both be zero a and b مركز zero من عنكران كان ده فار هرجع الله يقنا coefficient b و coefficient يعني b و coefficient a b و coefficient هرجع يال كونه وفاريا بالسكي اجا سي واي وفاريا بالسكي كانوا كوريسنكي مركا تو والله ميدي تاس مركا اي اي بي ما نكرن سيرو ما نكرن واي سيرو ها ما نكرن وادي لغا هاد لي ايكويشن مركا سان ولو قر كرا قاعده كو نوعا هاد تشير سان ولو قر كرا اي اكس بلس بي واي ايكوال سي تان مخلص وتنم بالك فرسميون هذا قاب كان وصف سميدون هذا قاعدة نوديك هاي سماها ويحي linear equation هو الدبا ما كان نوعاتي محاول linear equation هو لايق أنا وين فعني سوف يعني equation هو الدبا نوعي بديهن linear equation كو أما equation كلاي لين توصن لين توصن سماها يا مركا graph لغو موجة يا linear equation لايق أنا سيكال ربنا مركا لما نكون linear equation these are linear equations y equal 3 x minus 6 equal linear equation haddii graph lagu soo raro graph toosan bay online line toosan bay sameeyaan haddii la plot gareeyo tan waa linear equation tan waa linear equation tan waa linear equation tan waa linear equation way far bay tuwa you know equal or upper limit waa dhamaantood waa linear equation qaar kood one variable bay qaadna two variable okay tan kala one variable weeyaan oo hal door soomay leedahay تمام كلا وان فاريبل تا سوكنو تمام هو كوا و تو فاريبل تري فاريبل وانا كنقرا لكن اما كان وان فاريبل يا تو فاريبل بان غير ان شاء الله وين كوا صح دمانت هو ها ديكري غدن وان يعني كبير كود وا 1 ديكري تن ماشا حسابته تشوف الكبر ده كبير كان والله يقانا كان ديكري وان كان وان هل باكو تبان هل باكو تبان هل باكو تبان كسر وي هي كوان linear equation هنا وكوان وي واحد كستو exponent له جبار له واحد كستو root كتيرة كيو root يوحي لما ده ما أها linear equation select توصل ما أها online توصل ما سمعنا هدي لسه هذا صور أو graph صورة graph في أنا صور دي كنا نوع أها هدي لسه هذا صورة line توصل ما صورة يعني واحد كله صورة يعني قال الله عن نوع قارب سيموت لكن توصل mana ka sliini ku shuma degree goodu waa dhamaantood qaraba wana maartaa waa exponent ku jira linear ku shuma root ba ku jira linear ku shuma ka root ba ku jira kan cube ba ku jira cubic kan square ka soo square wastaxtibari kan waa istaxtibari ku jira waadana marka kuwani dhamaantood waa plus ma aha linear equation tan ma qasho waxaasi waa inaanu jibeerkiisu hal waanu كبدن
طلبه ارطو اما سكوير روت وحاس كو ارطو لين كو شي ما هي ثاني نغا قبا كسقه وي هذين الضباب انت مركز لسو فهمني ان هوغا لغا با ولي نجي فكر سو واخ كو يرسي ان شاء الله وان فضينا انت انا ودي كرنا ان اشاريده هري اتشفده وحن كو سو قادنا وخ لو يقانو equation له half variable هل فاري بالمحن فاري بروح لايق هنا ف فاري بال توصل لايق هنا وحرف كان لقرن إنن بركوتين إيه كويش ككوتشلة توصل إيه مكا إكس لو جي أفر وحلاني تاي طب طبعا إيه كويش ها أبيت بكوتشلة إيه كويش كرين روين بيجي مك مكلا جانا كرنا in lambda marka af looga ay 7 noqonayso ma been ba mise waa run marka u markeen ka shaqeynu be garan karnaa laakiin haga ka miseen karnaa marka ha hagaas ha noqonaysa 3 way noqonaysa 3 furug iyo 7 number kale ma noqonaysa number kale ma noqonaysa ministry ma noqonaysa plus 4 ma noqonaysa way run baan ka dhigan badaa marka tan ka shaqeynaa salaag shaqeyn jir bari hore after isku tajiri aga samhaaysa plus 4 ka minus 4 balu saaraya minus 4 han ka jir say ma xilay ugu noqtana baa lawa miisan mugti hagaana wana farta ka tirtaa hadaan loo baadana saysa baadilu way tadwas afrika tir sadex marka waa one variable hal variable ma aga staas maxay noqotay oo halka maxay galisa loo jeeda sadex ba galisa qorana waxa sheegnay aga stan ku dabaxin bogos maran waa loo qaadan kara bogos looge todoba bogos maran for laga jaray soo lamida todoba laga jaray far bakas marar muxuu lamida la masho wasiiro moqto sabax inda waxaan saddex markii aljabaradu halka bakas banana ka isticmaal lahayd oo dhamaan horan bakas soo leed ama waxa soo leed ayuun baa maxaa la isticmaalay xaraf ka way walaga kara igas wixii aad doonto kariyan karta igasna dhowr ruuc noqon karta de haa badaba sameyn noqon karaan sarahan waxaan noqon karaan door habays saasay noqon karaan way soo dhiganaysa loo soo fikirayo saasay noqon karaan door habay noqon karaan marka qaab ka soo deewaniga soo dhiganaysa loo soo fikiray insha Allah ka socono haddii waxaan u dhigana maanta ma aha one variable ma aha linear equation have one linear equation is equal to haysta one variable ma aha waxaan dhigana linear equation leh laba variable ka soco weey tusaale oo tan tii hore ka bixin ii iska fantiina qarkiin dee in hani ay la yaqaan haa haa ala wuxuu haystaa ala lacagti sam ala lacagti sam ka loogu iyo afar waxa sabaxay tadoo afar ta dollar oo jeeb ku sito maya afar ta dollar oo gacanta ku sito tusaalahaan ama afar ta liin ah ee gacanta ku sito marka loo geeyo inta bacda ugu jirta garamayne todoba soo waxsa marka ay imisa macquula inaan qorto geesad xikliin ba macquula afrumi macquul oo qonaysa no bal afr baha ka dhigo afr afr uge masdoba soo waxsa ma fisteed oo khadama markaas tan ma nastreen ana waan bay soo waxsa khawiya marka taasun ba run oon karta ha waraa run ah taasun ma noqon karta way linear equation ka two variable kale بات سوايا فو ناس سوغانا سوايا فو قصة قد علي ان علي بارو يغانا قارين كان ها قصد بايف علي هذا علي تسامع واما عيدا هذا سكح ساتو لغو استمالا ما عيدا سوكا كوان بكيمين مقص علي هذا قد علي يجب تسامع حوض هايستان هذا وضع ربا هايستان لبدل ما قرانا ميتك سوح علي مكا ما قرانا في هيدي وحو هايستا قرامنا ايغا سوصو قاعدة ايغا علي مكا سوغانا ايغا تسامع انا بسان العقبة هايستا قرامنا مكا لابا ايغا سوصو قاعدة او وايو تادان لابا ايغا سوصو قاعدة ما ايغا حايلا متحي اسكو حبا هايستان بي لامي تمعين هيدي هذا انا ميوح سير عندي بلاس تو ايغا بلاس هو اراك لبو ديري لكن انا اسكيب حنا ماني كبا ما توها علي يا تشاما مركه العكس اللي وحي حسين اللي سو جيو
waxay wada haystaan todoba linux aleytama waxay wada haystaan todoba haystaan ma soo saari karnaa inta dhabta ah mid kasta haysto mararka nacalina saddex ba haysta kana afar ba haysta ku dhaaran karnaa wallaahi wabilaatula lama garan karo laakiin waxaa la soo saari karaa inta macquulkaaba la soo saari karaa inta liina mid kasta haysta soo saari karaa ama inta lacag haysto hadama garato marka qaab holoos waxaa dhici karta markaas eeg cali maxuu soo qaneegas cali wayar maxuu taaganta jaama dhowr example baa dhici kara ama dhowr waxbaa suurtagal noqon kara waxaa dhici kartaba in ninka uu haysto zero haduu markaa kani zero haysto cali jaama muxuu haystaa markaa ba todoba haystaa bagan zero ku bedelo plus y equal todoba markaa todoba haystaa taas waa macquul waxa kaloo macquula inuu kana midho haysto haduu kani midho haysto maanta cali ka kale misoo haystaa lix buu haystaa ee lama kale isugu imaan todobana waa moogti taasna waa macquul inuu kani laba haysto laba plus y equal waxaa la garay marka laba ka jar magaran laba ka jar way maxay lamid tahay shan haduu kani laba haysto cayna jaamacana maxaa haystaa shan buu haystaa isugee iyo todoba haduu kani saddex haysto ma haystaa afar haduu kani afar haysto kaas maxaa haystaa saddex haduu kani shan haysto maxuu haystaa jaamacana laba haduu ay lix haysto kaasna hal buu haystaa haduu kani todoba haysto kaas maxaa haystaa zero bal imisa jeer baa wax macquul noqon karaa taas waa macquul waa dhici kartaa taasna waa dhici kartaa taas waa dhici kartaa dhici kartaa dhici kartaa dhici kartaa dhici kartaa dhici kartaa waa imisa kow labo saddex afar shan lix todoba sideed hawraarood baa run noqon kara maarta marka ma oran karno walaahi intaas u haystaa saas si lamid a waxaa dhici karta dee eeg tayma kan laba ma haysto kan laba haysan kara kana shan ba haysan karaa ama kan baa laba haysan kara ama kan baa shaysan karaa ama jaamaa baa lix haysan karaa kana u haysan karaa mid marka lama garan karo waxa saxda ay ku haboon laakiin muxuu baa lasoo saari karaa inta macquulka ah caqli ahaan abood dad eegto waa soo garanaysaa marka taayada waa nooca wuxuu haddaanay wax riyal lahayn oo tusaale ahaan oka haddii aanay lacag bahayn ama liin waxa aan haynba way sii soconayaan lama garato minus gaari minustirad bu kan haysto tusaale ahaan hadii aan lacag waxaa laga hadlayn dee la mainstreamka lacag ama haddii kan wax lagu leeyahay tusaahaan oka mainstre kana maxaa tao mainstre plus plus three ka jar makana plus three way wax lan tahay toban haddii kan saddex lagu yeelan lahaa kana imisu haysan lahaa toban buu haysan lahaa dee waayo dee saddexaan lagu yeeshay de way iska bixinayn moogti waa la haystaa moogti marka yunow mar kastaba todoba bay wada haysta marka lasoo geeyo toban bay haystaa wayo haddaan hagan imika dhigo tusaa ahaan oo kale minus three oo eegaysa kana toban waya de marka lasuu geeya maxay noqonayaan seven bay soo baxayaan marka xataa minus way noqon karaan kan wax lagu leeyahay saas marka waxyaabaa qasa soqon karaan way marka waxyaaba badan baa macquul noqon kara inay haystaan marka kuwaasun baa lagu oranaya soo saar ee lama xaqiijin karo waxa dhabta allah ilah unbo intay haystaan iyagu noo sheegaan in magaraansa waad karata baan malaynaya hadalku waa dhan yahay insha allah kolley intaasay igaga dhantay baan malaynayaa casharadan haddii aad rabto inaad casharadan si fiican aad u daawato oo aad la socoto youtube ku qashaa fi xasan nuur kadib waxa kuusoo baxaya shafi mat oo loogada tahay jaran ku qortay shafi mat oo maxay tolay cagaara shaakma cagaar ku qoranta kusoo dhufo kabacdina blaylist kusoo dhufo casharada habaysan baad ka helaysaa ka blaylistka marka way habaysan yihiin marka xagga hore iyagoo isku dhexdaasan bay ku jiraan
iskuna day casharuse u kala horay inay u dhageysato waa hadii aad imika dhexda kala soo qaato do negative numbers iyo waxaan ku ri waxa soo dhigay inuu waxan ku adkaanayo insha Allah iskuna day dolada xisaabta jacayl iyo ardayda iyo macallimiinta kale inaad u sii gudbiso insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.